سيدنا مولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إلهي هو نحرستو إلهي هو نحرستو إلهي هو نحرستو رنتي وحوها أحمد حسن عوكوري قيمة بضن أو رنتي أنك بحين غير قبلي أنك بحين قبل كقبلي أنك بحين قبل كمرودي شيح أنك بحين من صومالي أوردن رنتينا annagu waan isku soo gaarnay runtii waqtigii aan saxaafadda ka shaqeynayay maanta runtii anigoo dee mas'uul dawladda ka tirsanaa baan halkan joogaa laakiin waxaan u maleynayaa waqtigii saxaafadda iyo dadkii aanu saxaafadda ku wada jirnay mas'uuliyiintii oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha saxaafiyiinta soolja cabdirasaaq uu ka mid yahay oo runtii aan isku soo gaarnay asxaab badan oo runtii aada u qiimo badan wuxuu ka mid ahaa haldoorkoodii ama waayeelkoodii saxaafadda ee aan saxaafadda ku soo gaaray ee runtii ahaa qof lagu daydo ama saxafi lagu daydo saxafiga ugu qiimaha badnaa runtii tala keliya waxaan jecelahay inaan bal ku taliyo uun sidii lagu gaari lahaa sidii ama qaabkii axmed xasan cawka uu dhaqmi jiray sidaynu ku gaari lahayn inaan tusaale yar oo kooban inta caqligayga aan ka bixiyo runtii axmed xasan waxa uu ahaa oo aan ku tilmaami karaa saxafi jecel qof walba inuu heer gaadho saxaafi jecel inuu qof walba heer gaadho runtii saxaafadda waxaa laga doonayaa inay ilaaliyaan xuquuqda qof kasta oo ay ka waramayaan waxa ka aan ku xasuustaa runtii axmed xasan cawke inuu ahaa qof marka uu stageka taagan yahay aanad ka dareemaynin inuu barnaamij diyaarinayo laakiin loo malaynayo inuu sheekaynayo haddana qiimaha iyo codkiisu siduu iskugu habaysnaa hibe ilaahay siiyey ahayd runtii taasina waa wax lagaga dayan karo oo qofku markuu stageka joogo waxaad mooday inuu la sheekaysanayo oo matalan fanaaniinto kale markuu la hadlayo waxaad mooday inay wada sheekaysanayaan haddana barnaamijkii ayuu runtii daadihinayay runtii si qurux badan oo cajiiba oo aan odhan karo uun hibe ilaahay siiyey bay ahayd ayuu runtii barnaamijkiisa iyo codkiisa way iskugu habaysnaay waxaa keliya aan ku talinayaa saxaafaddu inay noqoto saxaafad unique waxa la yidhahay ama wax qofku hibo gaaro inuu la soo baxo uu sameeyo isaga oo ka fogaanaya inuu qof liido ama inuu qof siyaasiya dhib gaadhsiiyo qofka siyaasiga ah haddii aad waxa weeye saxaafadda waxa badanaa ku jirta in qofka wariyihii uu sameeyo barnaamij qiimo badan oo qofkaas siyaasigaa ku qiimeynayo marka uu qiimeeyo inuu kaga rabo qofkan siyaasiga ah inuu ama dhaqaale kaga helo ama si gaara isaga ula socdo laakiin muhiimaddu taa maaha waxa weeye qofkani haddaanu horumarsamayn haba ammaanin si adigunaad qiimo u yeelato haddii waxa weeye anigu aan saxafi ahay oo qof aan ammaan mutaysan aan ammaano qiimahaygii hoos baan u dhigay soo maaha qiimihii aan lahaa anoo saxafiya hoos baan u dhigay waxa muhiima in qofka saxafigii qofkan siyaasigaa ama mas-uulka qarana hadduu wax wanaagsan qabtayna uu ku ammaano haddii wax wanaagsan aanu qabinna ammaantiisa aanu la goynin ama sharafta wariyenimo ee uu hayo aanu hoos u dhigin taasaan jecelay inay qiimaha wariyaha ama saxafiga kor u qaadi karto intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh